muqdisho maalmi ugu dambeeyay waxa ay marti gelinaysay shirar u dhaxeeyay golaha wadatashiga qaranka oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin 5 maamul goboleed oo lagu daray maamulka gobolka Banaadir waxa muqdisho uga soconayay kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ay soo gabagabeeyeen doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka soo saareen shirar uga socday Muqdisho muddo 2 maalin ah habraacyada doorashada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka ugu dambeense golaha midowga musharrixiinta mucaaradka ee u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka soo horjeesay habraacyadaasi ugu dambeena waxa laga galay kulamo kaasi oo ay labada dhinac isku afgarteen in guddi loo xilsaaro kaasi oo ka shaqeyn doona muranka ka taagan habraacyada laga soo saaray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qaabka loo soo dooranayo waxaase ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay kulamo kala duwan la qaateen golaha midowga musharrixiinta mucaaradka ah ee u tartamaya jagada madaxweynaha dalka waxaana kulamadaasi ay ku soo idlaadeen is-afaham iyadoona labada dhinac ay ku heshiiyeen in wax walba oo tabashadu ay ka taagan tahay in laga heshiiyo beesha caalamka oo ah gacanta koowaad ee Soomaaliya doorashadeeda wax ka wada ayaa iyagana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay kulamo kala duwan kula yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka oo uu ku jiro ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan xirada efisiyoone waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo in beesha caalamka ay ka qayb qaadato dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyadoona ugu dambeyn kulankan uu gudoominayay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya ay isku afgarteen in wax walba oo cabashooyinka ay ka taagan yihiin la xalliyo si dalka uu ugu dareero doorasho waxaa ugu horeyn diiradda ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulanka furay uu saaray ahamiyadda ay leedahay kulankan iyo sida ay muhiim u tahay in beesha caalamku ay qayb ka qaadato hirgelinta doorashada marka ay timaado arrimaha amniga waxa uu ku adkeeyay in ciidamada AMISOM ay qayb liidax leh ka qaataan dagaalanka argagixisada iyo carqaladaha ay ku doonayaan inay doorashada ku carqaladeeyaan waxaana uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo ciidamada amniga iyo AMISOM ba iska kaashadaan ee la dagaalanka Al-Shabaab waxaa dhanka kale uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo hirgelinta doorashooyinka waxa uu sheegay in ay dhaqaale la'aanteed aanan waxba la wadi karin waxa uu sheegay qayb ka mid ah dhaqaalihii ay ballan qaadeen bulshada caalamku laakiin in badan dhaqaalahaasi ka mid ay dhiman tahay loona baahan yahay in doorashadaasi si ay u qabsanto xilligeedii ay laga maarmaan tahay in bulshada caalamku ay ku yaboohaan lacag si doorashadaasi loo hirgeliyo taasoo haddii aanan la helin ay caqabad weyn ku imaan karto hirgelintii doorashada sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay arrimaha u qabsoomaya doorashada iyo horumarka laga gaaray waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka gadad iyo arrinta dib u heshiisiinteeda oo meel fiican maraysa waxa uu ka hadlay arrinta gobolka Hiiraan oo uu sheegay inuu isaga shaqsiyan maaragtay arrintaas uu istaagi doono waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in ay laga maarmaan tahay in doorashadan ay ku dhacdaasi waqtigeedii ah waxa uu sheegay dhinacyada kala duwan inay la hadleen guddiyada doorashooyinka inay la fariisteen midowga musharaxiinta uu filayo kulamadaas inay sii socon doonaan wax weyn ay kasoo bixi doonaan waxa uu sheegay in dhinaca haweenka qoondadood markay timaadana dhammaan madaxweynayaashii sidoo kale meesha ka hadlay iyo isagaba waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli saacadihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar kala duwan oo ka taagan habraacyada doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya cumar guxurbaynta city